Wakiilaha shirkadda Facebook Mark Zuckerberg ayaa sheegay in shirkadiisu baarayaasha Mareykanka ee baaritaanka ku wada faragelintii la sheegay inuu Ruushku ku sameeyay doorashada Mareykanka ee 2016 ay la wadaagi doonto 3,000 oo haysi siyaasadeed oo lala xiriirinayo Ruushka. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in mustaqbalka waxa heshiisyada siyaasadeed ee lagu faafiyo Facebook ka dhigi doono kuwa aan qarsoonayn. Mark Zuckerberg ayaa sheegay in heshiisyada siyaasadeed la soo raacin doono afeef muujinaysa cidda ama shirkadda dhaqaalaha ku bixisay. Waxa uu intaas ku daray in shirkadiisu ay baaritaan ku samayn doonto waddamada Ruushka iyo kuwa kale ee ka tirsanaa jiray midowgii Soofiyeed oo si xun u isticmaalay heshiisyada ay baahisay Facebook. Go'aankan shirkadda Facebook ay xogta kula wadaagayso baarayaasha Mareykanka ayaa timid kadib cadaadis badan oo ay kula kulantay shacabka, waxaana hadda loo arkaa in shirkaddu ay gaashaamanayso in mustaqbalka ay dhibaato ka soo gaadho sharciyada Mareykanka. Horaantii bishani waxaa la shaaciyay in xayeysiisi siyaasadeed lagu bartilmaameedsaday codbixiyayaasha Mareykanka, waxaana shirkaddu Facebook ay rumaysan tahay inay xayeysiisadani ay kharash ku bixinayaan jarayaasha Ruushka u dhashay oo xidhiidh la leh madaxtooyada Ruushka. Xayeysiisyadaasi laguma taageerin musharax khaas ah sida ay sheegtay shirkadda Facebook, balse waxaa lagu faafinayaa macluumaad xamaasad abuuraya sida arrimaha muhaajiriinta. Doorashadaasi oo Donald Trump ku soo baxay ayaa waxaa hareereeyay eedeymo iyo tuhuno uu la xidhiidhinayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Afayeen u hadlay madaxtooyada Ruushka Dmitry Peskov ayaa horaantii bishani sheegay in dalkiisu uunu wax luga kulahayn xayeysiisyadaasi. Dhanka kale, mulkiilaha shirkadda Facebook Mark Zuckerberg ayaa sheegay in shirkadiisu ay ka shaqaynayso sida ay u ilaalin lahayd hufnaanta doorashada soo socota ee dalka Jarmalka, iyadoo durbaba tallaabooyin adag laga qaadayo bogaga been abuurka ee soo gaadhaya kumanaan kun.